إن جا جلي هل قف أو مل في عقد بيع أو كتاب كي أن الله كم وجنن أو أن سحون أرض من إن أنت دمت أنت نال رأينا نال حن كن نالين يا هي بتشرو دي بقول الله أبتدى تاريخ دايلا فيريا سومالي دو حاوي وحي مانتا حاوي وي كغود بتا وانا فيرسو وحي شاله وانا عيد بك كرصت انت كتاب كم مرتي سا كم انو ارغنا يا كتاب بعد مرتي لعنه سنه جرتا 20 سنه جرتا ورا ما يوا يا ما كان فكرتي هم غوري غاغي قف كم متغان كلي يده ما لين بو بايداي مخو بايداي كيبلس شيغان هي انو خور ياهي او غب ياهينا بختي بو ديده قفكي متغانا بختي بو عناي انت مالو كلا بايداي متغان وا نوعه وا دقن متغان وا دقن وا وخا اناد هشوتو وا اناد وخ اسكول هادو وا اناد وخ سريغا يلاتو قفك بنا ادم كا خاصه مركا اسلانت وا انو بوردر جيره ادو غدبي كرن حد ميل ادا دافكن لكن وخا افكا كو سو دعه هدي اد سميسو وخي كار يما ده هدا سميسو هنغوريا دعا الله وخي اد عنيسا هدي اد عنتو ساكو حررك هي قبل لو خل خري دوري 10 خبن او رفو كو خدهن مغالدا دغاحبور نيما خد خري خمنا ياهين يا والله اسلام كو وطن كبحانين مركو هاد لايو افكا سا يديو اف تشوبي عليه هدا دركتو والله انو والله انو والله انو دني مال هاي ورغي ادغيت او رفان هاي ندي جيري ور اوغادا مار والبار ورتين لو كشيك جير هادن وادن كو خلليا ور انا نفس صدح نوبه ياهيدن كو هون غري ماو جيرين اغونت لعقت دي دعاي او توغا اها او خايمينها او انت سو دبي لو هي قولنا مدحت النبي رادينيسي او حكم بين رادين هي قولنا هلكن كداعد بكاها فريق في الجنه وفريق في السعير والله كلام يرمي انت وانا لفت اي داعد كاهيد باكو سو هدي خاين كي اوردن يكي كرسي رادين هي يكي كلي واتغي وانا رجا ساكه حمني اور لف وارسن هي eray gunniba gunnibada illa qayiba ku sheegay dhageyso gabadhi raadeertiya oo xubin soo wada hayo soddon sano yaa ilaahay baan kugu dhaariyay inay sharaf u dhimataan ku sheegay magac maalin buu baxa gabadhaadu maalinka ay guur way oo maalinka waxa weeye geelow geed walba ka dheere dheereysa maalinka ciin daqla lagu yaaba maalinka aad gumowday waxa weeye maalinka aad gabadh ka xusheen weydo maalinka aad xubinka kula shaqeeyay ka xusheen weydo dhalasho maalinka aad fiiri weydo dagan kaadu marka uu heer ka noqdo kursiga ina agtar ba difaacaya ya ina agtar ba dibuu tagay wadiyo garadu ya hagaad ku soo noqo walaale ya tolku ah yaad mudan tahay ya ilaahay baan kugu dhaariyay gabadha dadka xishoon weeyay nimar xubna aha oo oralif sheegan jiray weeye saaka nimanka ku xiray dhowr iyo toban ka qof magaalada dhagaxbuur ku xiray dhagaxbuur maxaan la looga soo gari karaa bay dhahan ilaahay baan kugu dhaariyay من ثالثي وقفك بناء آدمك إلى هيسية يدني ما سيد إلى يوابرن كل شيء غير جيس أستغفر ما كم مرة ما قبل الله ذكر هدي لي هذا حافظ حافظ أو سيد أستغفر ودي غاية إن كستي نسكو قيس لا هدي لي هذا حافظ لنا ذا دجم بيسو كوا ضاع رير كنا جا مش أي دجين ما حدك صدون طي بكوا ضاع يسو أنا نوير اللي عندك رجو هدي لي هذا حافظ حافظ أو قبل الله ذكر ولا تجيني عبور سيد كلي ما كوفي لنا طاي بالفير سيد إلى يوابرن قفك كل شيء غير يا إلى فيري لا يبقى كودا لي سؤال شو مشت على حاوي يا إنا نسوي دينار وبانا شعبي غير لقاني مدي بكرة هاي شعبي غير لقاني مهي معي ما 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 محكرة هاي يا سان عي مضيع البكرة هاي يا محكرة هاي ترى على هذا مايا في هدي هذا كرنينين أخرجا وهدون كسينين waxa laga hadlayeen siyaasad tahay ni siyaasi ay laga hadlayaa hadii uu aqliga ku siinin oo hadii ka laga hadlo aad la taagan tahay raqabta raadi dadina aqshab qabiil baan lagu diidayay allaga waa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un warniyo dhowr iyo toban madaxweyne kilalka soo maray halina qabiil lagu diiday miyaa arte maya dadka ilaahay baa abuura shimir maalin bay dabqa da maalin kale reerkiyada imi gubisay nimbu coach rabaad keentan meesha qofku mankeesada balin la diido raabtigayo tada xuburo bal qofku mara caafimaad qaba oo dadka aan xuqdadka qabin oo cudur ku jira ninku isagu waxaad noo keentay kursigiisu ilaashanaya
iyagoo kursigooda ilaashanayayna dadka kale qaybinayna dadkana cuqdad ayna u muujinayna kuwii horeyna soo maray siqiir iyo kibiir israaci bal kaasada qof aan bukin inaanu diidno bal qof aanina kala qaybinayni inaanu diidna keena bal qof dhulka aan bixinayni oo yarood u bixinayni inaan diidna keena bal qof axmaara aan inagu beerayni oo axmaara aan rabayni inaan diidna keena adan rayaalow isku laabta yaa walaqad karamnaa bani aadam bani aadamka waanu karaamayna buu ilaahay yidhi aqliga iyo garashada laynoo wixiyey haddaada isticmaal maxaa tahay you are nothing xoolaha la midtaada maxaa lagaa qaban karaa luma abuuri kara dee ya bal isku laabto oo in cagjar waxa uu samaynaya lagu diidan yahay qof intuu xisaabtama yidhaahdo maquma yahay mise waa saxsan yahay bal iska hela idinka oon dadka jaayfaynin idinka oon dhiiqabiil baa lagu diidan yahay idinka oon dadka kala qaybinin oo idinka oon tolaayaa bahay gablanyay dhihin idinka oon xeebaha idinka oon sida baalaleyda aan u soo gelin bal waxaa lagu dhaliilsan yahay intaad isxisaabisaan haddii ay jiraan dee ninku waxa weeye nin xilqaanayaad qaad durbaanintu intay calaaqa dalbay isagaa yidhi anaa xorri siyaasi ah isagaa la taagan cudurkiisii iyo wixii uu meesha la fadhiyey iyo waanu dagaalamaynaa iyo reebel baa noo jeeda iyo kursigayaa loo jeedaa iyo gobollaan tirtir ahayaa iyo waa la kala adkaan yaa barbaarinsiyan iyo boorisoo dadka inaad laysaan mooye wax kale ma ku haysaan maya xaafaddu waa istijaabisay markaa le xaafadda waayo alkuumadiyaa laabsamiye waa istijaabisay ninba maalin bu meesha qabtay laakiin reeabtigay waa ku jiftaa waa idinku jiftaa aftiyaala anu maxaas qaban karaa dee markaasaad weliba garab ordaysaanin war hadda waanin oo hanacaabayn dhimaysaan ayaad garab yaacaysaan oo leedihin inagaa dhaloo jeeda seeqin dhaanaa marka maxaan ka qaban karaa wallahi waxba kama qaban kara we can do nothing ma samayn kara waxba ya maxaan ka qaban karaa waxba kama qaban karaa anu nin wax ka qaban karana ma jiro ya qabdaare iyo dhagaxbuur kuwa baalaleyda ee kitaabku haye ee facebook aya ahayo waxba kama dhexeeyo adugu haddaad bugto ood dhiig islaanu hamuu qabto ama waxbaan diri aad leedahay waa aqaanaa ninka meelaha waxbaan diri waxbaan ka adkaan dhahaa fulaynimadiisa waa aqaanaa waa aqaanaa kaasoo kale rag iskama celiyo intaad cidda aad waan diri leedahay u tagto bal u tag rag baad sarkaysaane ninka raggaa laba dagaalmo wada galo laba dagaalmo wada galo ninka ragga ah kuwa facebooka ka hanjabaya reebela waa newsline tahayow dadaan waxba ka dhexaynin aafada iyo waxaan joogin ka agshidahayow ninka ragga ah laba dagaal ma wada galo dagaalka sokeeyaha iyo kasheeyaha yaa soomaaliduna maxay tiri rag isku qaybay rag iskagama qaybo wallaahi sokeeyaha ninka hadda hanjabahaye ee ree dhagaxbuur anagoo ah waa inaan ree qabdaara islayna facebooka la ordahaye ee waalane kitaabku hayow wallaahi billaahi tollaahi inaadan sagaaro ka dhiijin karin sagaaro sagaarayda ka dhiijin karin waxaa tahay fulay xun baa tahay fulay xun oon hadli karin oo xaar weyne abaa tahay okay inta aad dhagaxbuur iyo qabdaare ku boodaysa aduu nin ragaa tahay haddaad qof inaad disho oo aad rabto oo adugu aad nin ragaa tahay ood ninku aadi karto aad meesha u joogo ninku aadeer laakiin qabdaare iyo dhagaxbuur waxbaa ku maxaabsan waxba kama dhexeeyo waa dad tola anaa runta kuu sheegay farta anaa kaa saarahaye siyaasadda haddaad aqoonin hageni facebooka ya caqaamadii inay kaa dhammaatay oo lagaa soo caydhaya sacuudiga wax ku tarxila aad raadinaysa waa ka warayaa meela aad wareegaysanayso ya ree qabdaarow kabaxa meydkayni waraasha codxumidiisa igu dara okay taa ka gud qof jaahila oo illitred oo dhaga xidhan ree qabdaare iyo dhagaxbuurka ma faa'idaysan karo iskuma la diri karo oo jaahila oo illitred oo habeeddii qaar dambaha ku leh daasta kuwashi daasta casarka aan bixinayo aan ka bixinayo kuwa facebooka dhexyaacahayo garaadkiina iyo garashadiina intaad isiisay laakiin xoolaa tiin xoolo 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 kale bayna jirin aan ka gudbata waxaan rabaa siyaasadda inaan galo intaasu waxa weeye makasta makasta xaarweynayaasha ee dadka ka dhex ugaadhsanaya ee jaahiliinta ah ee dadka shacbiga reer ogaadaya dhex ordahaya ee baalaleyda kuwa jawaabtoodii weeye intaasu aan ka gudbo inkastoo wax loo jawaababa aynaan ahayn oo dadee dee qofka bini aadamka dadnimadiisa iyo aqligiisa iyo how low people oo uu yahay
يوح وكان لي كريال وقي مايا يا سيدو لو يا يفكر كيس برجع درت انت اصل وقي مايا انا نجواب بين كاستيناين لكن وحانو الشيء هيا أرجع فيسبوك يا مالها هذا صور هذا يدل يرد هاي وارك هاي أرجع أنا كجواب هذا عن كله وحاي يو بس كو اسكو غريت بانو قرينا فعنو ما لين الله ويك بهذا الكي ودوته ضيع له الورديسي واحد جواب أرجع ما ذهيرن كمان الجواب هذا وكله بكون اسكو غريت مني اسكو غريت مني يا اسكو غريت مني هذا يكون جوابي مهيا لكن شعبي رجع هذا دعور ديسي هذا يقول أكله اسكو برا ديري كاره رجع بوري قبده رجع وعمرك ما شغلين كرو أنت أصلا كده هلا أوكي تاكو جد حرام أنا قال أرين كله قفكم مركب أولية من كوبيا واحد يقول هذا لقليا من كوبيا وملل ده كله ضبيبه لقط دوية نختار لقية dad badan oo idin kamid ah waxaad dhaadaan inaa aqtar ku mashquulin siyaasadda hadii aad garanayne waxa in laga hadlo mudan hadii aad garanayne dadka daalimiinta dadka in laga qabta hadii aad garanayne adeer facebook go sida baraleeda ku soo boodin iskaga jir fayras ma taqaanaha abi muxuu yiri waa kansar waa kansar buu yiri ku dhac jiray Ethiopia waana in laga jaro TPLF maanta isagii baa la jaraya oo meel u galay lalaay إنا أكثر وكسر وكسر وقالين إلا قصر لو باي أحمر إلو قد أحتروي لأنك قلت لي إنا دو قالين كنا لطيئة ما دو سوماليتها معنى هذو ماها إنا يعنىها اللو قد إن لو قد دي أحمرنا طي لكن أبي وايو وأرم ما أرم بمانتا وطامانتا مايا إتشين كسارة المعوية أحمر هو يلا يبقى يقول ريو طي بقر كيتوب يا نقرايسا احمارو وح اين الطلابه اين قادر ما اقادي كرو ان عجرنا نوع عاسو كلا هدا دكتي هدي كلا marka hadaan aaminsantahay in ajarinu bari ogaareen ka dhasho la yiraahdo ogaadeen u buuyahay iska ilow dhaqan iyo dabeecad iyo ya lagu noqdaa shakhsiyadaata iyo wadaniyad inta ma ku haysa maya wafli qofina aadam oo adduunkan kada la keenay in ajar ka fulaysan mid قبل أنا وين عجر كف ليسن ويل هذا هذا العجر والله لا هي والله بالله التاريخ رجع يقانا الرادية أحمد ما ذا بعد تجي وحرب أهرين أنا إذا لو ذا قدرت بدن أين أقين في بلد هديه يا سومالي هديه يا شعبي رجع هديه بدقيه إنه وحير يا معي أهرين إذا رجعين أو ربعين أنا إذا لو ذا قدرت يشجعيا وحين وقنا هنا عكتر إنه فرماتك حليا يجب الله نعدو كوها بلايين بر أو ضدك مساكين تقول الله قطلق علينا يعني ها أونا وكبحي يجب الله بربرون تيد سوى فولي نكا عبد مدوي ماشي شوى قيسي كراك بناكو اسكمبري يفرماتو يا واحد الله وحي الله سعودة وردن دبي قو قراي ما لك يجب الله نقب صدايم مساقرا ويررته والدولة سوبالة كسوه بيسي وحاسا شاقي يا كسوه بيا كل دبي قو قراي فرماتي لنا بيقول قرآن فردي سارة جب الله بك عنده لا كسوة كبحية وحي وهاقاق واي أحمد ماذا وحي يمد بدلان هذا الكا آدو دقيست بدلان بو يمد داري بي كل من فلين نبانا هنا عكتر بان كوشيغا يا دقيست هذا الكاس آدو في صدا ما دام أحمد ماذا وحي يمد استغنى اينا اسكو في غلين أحمد ماذا وحي نددك وعلا ودا وهاي آي تاي بدلان نو يمد in hub laga soo dajinayo laga soo weeraraayo kursigiisa isaga laga difaaca laga caydinayo inta kari ka hortigid fulayni waa kayaab kayaab ma taqaana yal yal tukaa hada da sololi ma yaa yal baan ku idin acjaru yal maxaa ka qararu ya yal ma taqaana ya yal ahmed madaba yimid عبد الله حسين قاس بعيدا مالك أكو كيرا هيو بدلا ما نلقى سوير هيا فليني وان باهيس قوم فليني بقو هدا يدوكم بايدا رغين بانو مالي يدد بضل ويدا كم بيدا رغين بايدا رغين ها يلا هدي قفك اللي يلا هدو والله لا هيا تانك قد كلاب هوس بو سوغالي ما ندوه سوغالي والي دي سي يفليني ما دي سي ساس
كايدا صورة فيس كايدا كايدا صورة فيس أفيا نمادي والسكو أيستا وحي مدحضة كاديقي والسكو أيستا وانا نكلم ليس والسكو أيستا لو ذا ويلادي والسكو أيستا داحد ولا عيو والبال لتوستان ودمر كويرسيدي ولا ودني دار دايبان دار دايبان كوابان ولا أمان وسس دايبان وسس دايبان كاويعان سيست 1977 أفاياني ماني أحمار هذا الله يسكوها يستاه فول مركة اعتماد قد قرسيمة حادي يا فول مركة اعتماد قد قرسيمة حادي قبارة مركة فول أوتومية قرسان قرطة عوريد هذا مايا عندي كرنال الله يدوائي ريسوب الله قدو هذا كان كوة تمحوية أفاياني ماني أحمار هذا الله يسكوها يستاه لو ده ويله هذا الله يسكوها يستاه هذا الذي قرعنا الله يسكوها يستاه TBLF balad dagaalamayna jinta balad dagaalayna ayul balad dagaalamayna macnaheedu ma aha anuu ina TBLF na jecelahay balna laba laakiin hadii aad la xujidani siyaasada iyo meesha loo socdo hadii aad garaneynin dhibaatooyinka kale ilaahay waxa kugu jira calooshaada iyo uqdada iyo xaqdiga iyo jacaylka aad xumaar u qabtaa dukaatan badiyana sidan ay leedahay waxa ay ku dhaxalsiisa politician is a pilot guy waynu yahay قف دجن وينو قرن هيا وحا ايمان دونا ما انت انتا تغيش اوت شاد كو قرطو اوت بي عبتو اوت كو بغيسي چيدو وحا مسكح لها يرتا اي فلوق اي هتكنين كا عنتو اي كنتو استهادات كو نقاق دور نباتا دنو كلاي لادا ادي سيو درويت كده اللي اسكو اي استاساك اغلق اينا عكتري اي قرشة ديسة كو ودع فرديا اي سياسيين تا اسكردقا هيا او دياش اسكردقا هيا اي رعمر جاسيو حال حالي سيا داودي أكفر دي سياسيين بان هايري حتى وحيو شاقوا وين ننك عنقبتين تا دقالة لساري عالم كورنان لغا ساري اتو بيحا قاية دقالة كيري چرتين مايا وحا في القرين چري ارها قلبات مرايكا نادونك وا سوبر باور كادونك مرايكا باكو ديل هاي اتو بيه إذا ما دقال لما هي دقال كاكوضا إلا قبل كتكري باحتا سانة ملوتري يرشي كي عونا هيا يا خرنة دقال كي يعيدا كي كسور جيدا أو دوري يوردان اي دياراد مريكا كوا يساورادا اي ساچ ونالا دو قدادين هيا انتا يوساوران وحو قرن واي او كواس اي قرن واي عيدا كشيغا هيا اي سين واي نوح الحال لولا مالي دويد والا قراعا هيا تكري اولا لتاقنا يا مركا وقدن بيسا قيلاد دو هيا كاي مريسو باري دي شيغي دقيست يا يو حلا تاغنا والا قراعي ملا تربا سو مري بول هو لي واتو دبا سي ديت جير اقليغا انيغون اسكري سو مري وليغي اسكري ان نوقني اقليغا و هو سين هيا ايتوبيا دقاري لا سين جيري هدي لا جاري تكرينا دغال كودا ارونغاي تاغرادا لوو سين هيا اوود يو ايليهين اينو كوسو غارين ميشان تدا ايتوبيا احمارو او اينو اوغناهي حيتا دولتا واشنطن لوو ديسايا اينينو كو جيرين داقدا ان لا سارا هيا انتا غرشاد وين سين ويد لكن أنا أقول لك أنت ويسي أنا أقول لك سياسي هاي أنت ويسي ويلي كويس أنا أقول لك سياسي منا ساكر محيطة أنت هاي يلا وريك إيش أنا لا فادي أنت أنا وضع هذا الله صوت وصلت دقال أنت وديتو بير ليش يصير حبدا بريد نشيس كاي قاعدي ويلير أو والن أو تشاتشو صها أنا أكثر لي إلى هذا أنا لفينو دقال قلبي هذا مسنت هاي يا هذيك هو سوتش إذا أنت ريوتو oo wili bas saaxan dhibaatadaas ay leedahay ya amaare inaan la dagaalanno kuma aanay heshiinin tikra inaan la dagaalanno kuma aanay heshiinin ujeedadanadu anaga maxaa weeye ujeedadanadu anaga waxa weeye hadii aanu oolanafnahay soo sano dagaal ma wadniha Ethiopia oo dhan suuqa la tagtay ha sida tikree maanta Ethiopia isugu tagaysa ma laysu kaana tagaa arurta nada yamaatida nada dambe xabad dambe banaanka intaana inaana riidin baan ugaan ku gaarnay meel aqtar kursigiisa marka dagaal la gelinayo maaya maninka waalane gaariga ka dhacay baan anaga la gelinayo jaajuska ah maaya inna la tashada la diiday sakaratul kursigu kalba meel kugu la dhaco
سكرات الموت كا يا سكرات الموت بعد مغلي كنا سكرات الكرسي مغش أو حين عكتر وريشن هاي كل من بلا كل عضو عبد أنا أهل كاسب أنا وين أنا هاي أنا لفادي دارينا يا وطش ولا هذي هو كله أنا اللي فلما تشتم هذي هو كله أنا اللي فما تقارنه يا أدر رب قال وذلك سو ما رد محيطني نلعس أوردر دو قانون ماله هدوم بدها يرينا كتاب كمر مكور هيسا أبورك إلهين كستوتشرو دتك عساسين يتغمدوا بدين سو ما رد يا نلعس أوردر وقروح بدها هذا رح تدقم بدين يا هدوم بدها يرينا كتاب كمر بعدين لأنه ما راك يعني سودان William Warren oo jeelgaade oo xalana jaajus ka aha oo waligii jaajusnimay inta ku soo leekaalay oo la fiiru dagaal gali kara ma u maleen ma iska riyood riyadu waa furantahay laakiin habeenka ka fiicna gudurkii cadadu waa midkan gibil ku raasareen ee gojahada ka weyn ee gudiga lagu gufeynayo kurus geel sidee jiray marbay gudoori dhaanta gudoori ها ما دغال بو نغلين كره انغه هنا عكسر مايا هدي انو دغال ودينا انغا برنامج جوغي لهين يا هوري غيس تسكاتار كرسي برنا دفاع كرت اسكو داي فري المان قال عراد حار وينو دوا عكسر مركان سدا او هادلهايا سياسي دي سكا هادلهايا 8.4 مليون بو متلا قارب نفتو كبخي انا لا جاده ريال بعد عبدي بو شو بتايا تبات أريد بالله إذا دمر يبي أديك مقاشة مايا، يا والله إسلام كواتن كبحارلك أنت أنا وجار أسر شهيدي أسر دنتي أنت أنا وجار دب شعب غير وجار دين لوجارسية نوالن وجار كدعي إن أنا أدينين تا يدك ريانين هذوني كاسو قبيل بكرنا شيء وقبيل كاسو يا الله هذا عذر كأديك كوكشر أنا جاي قومتشر يا يا وهذا مزوحة تهين نجم هل قم واقف سلامين كبر قري واقف سلامين هذا يا هداد أمس أنت هاي إن لقى هالوقف كوالن إيجاريا كدعي هداد القيمين إني وح أو سمين هايو هدي هذا قيمين إني وح لقى شيء جاي نشون يتيهين يين يبيهين هدي أتا قف جاهل أو لقى حيران أو أمس أنت هاي سجى هدي لقى هالو خير كين إن لقى هالله يا هذا أمس أنت إسكو خير بيننا أنت أغلى أو مكسي waxaan u maleeynaa hadalka soo ruud meestiray hadii aad inta aad diido cirkiina waka dhokeena waka hal laga qaban kara ilaa ba sida ku abuuray muuban ka qaban karaan umaa ay kan haabi kuma caawin kara because aqaligaaga iyo garashadaadi ilaahay bin aadam ka dhigay waxaad ku soo koobtay kaliya in aad difaacdo qof waalan oo daalim ah oo dulmi wada baka waraysa abdi ilay هدي حافظ حافظ لي إذا ذني نجح جايين ونشرين مركب ورئيسا رجي كسر ودك عبدي لنا كوكاها مركب ورئيسا دول مجودتك كسمين هنا المال والبكادي شري يا أكثر يا عبدي لنا رجوا يسمين أوكي أرين تقول لكن هذا هداب بكتو وأنك صدق حالي فيسبوك صار قال وأنا لا كذا أنا غريه بالبان هاي غريه بالغريه بالنا كات كين بفكر هو هلا هيو دتك قربات شو فلي ترتين بيوبدين waddad sidii geeliyo ay u dhaqanayeen geeri intu ka dhamaaday magaalo soo galay siyaasad buuna gelin kulej buuna soo marin iskuul buuna soo marin ma soo jabin soo jabay oo way araga ma ya marka wixii uu habeeda ee geeri uu watay iyo qaalinkii uu watay kari magaalada la soo galay that's the point aanu reebalanay aduuna nin reebalatay arkaali iska kicadi waa isna qaana way nisleeyneena waa ninka saddexaad aan rako war maxay laga dhahay ya war maxay laga dhahay barinaar isla baba maxay laga dhahay maxan ya dad waxa la yiri rag waxaan ku maamuli aqaanaban ku maamusi masayraanu nahay oo tolima meertano tahay masalaha ninkaani dhigayno wa muraa sheegto ninkiga maarmi kara midig ma saaray waxa la yaabanahay kuwan garashada ilaahay ka qaaday tolimada ay ka cararayaan raadinaya ma garanayaan يا لكن أقلق على إسرائيل يا هيدي
aqligayga wuxuu tusayaa inaanu dad wada dhalashaynahay. aqligayga wuxuu tusayaa inaanu waxba naga dhaxaynin. aqligayga wuxuu tusayaa inaan colaad noo dhaxaynin. aqligayga wuxuu tusayaa dadkan la kala dilahay ee laga dhaxshaqeynaya dadkan haweeyda ee jaahiliinta reer baadiyaha ay reebal way nuslayntahayaan inaan waxba ka dhaxaynin. bal aan islayna maxaan isku laynaa? ma is weydiin su'aasha maxay naga dhaxay? fiiri maxamed ayba allah naxariistay wuxuu yidhi boqol nooc weeye dagaalku sagaashan iyo sagaal dagaalka ka mida gacanqaadka way ka horreeyaan. xaafadanadu waxay ka taqaanaa buu gacanta keen dhuunta keen. siyaasad baa laga hadlaya hadal, ma waxbaa laga hadlayo facebookaa laga hadlaya hadal, waxbaan dili iyo kaale dagaalan iyo talaayay abahay gablayay hadhiire fulayo waa la hadlaya hadal. siyaasad baa laga hadlaya ka hadal, reebal waxba kama dhexeeyaan waxa laga hadlaya faan. ya inta hadaada faabi ka nadar baakinka iska galde rabbi khaala waa dalaq halaga qaban karaa halaga qaban karaa. ayaan la oroosato loo mariyey oo gabadh laga dhigay oo xamran miyaad aragtay? anoo ka diiraya miyaad aragtay? maya because naftaydaan ku kalsoonahay waxaan ahayna waan isogaay ma garatay suuraqa binaadame inaan la wareego oo wareegayso waa garac iyo waa khaniis iyo waa sida dhahana ma awoodo ogow because lafaan la tuurayni faanka lagama dhammeeyo. raggu waa ilmaadeer, raggu kala tegi mahayaan. cabdi baa tegey, mustafaa tegi, ka kale yimaadaa tegi, ka kale yimaadaa tegi, kii xumaadana waynu afuufaynaada riyaalo maxaa kale biryor kii xumaada ee danteenna weli waahena waan afuufaynaa. wallaahi billaahi tolaahi sahal dhuux haddii uu dhalay oo shacbiga reer ogaaday dantiisa inuu la wadin arko wallahi waan afuufaya maxaa kale intaas ma ku anfacdaa maya ma qabiilaysni waan ka gudbay inaan qabiil ku taageero. marka aan ka hadlayaa cabdi ilay waad qabiilaysan tahay oo reernimaad ku taageeraysa ku diidan tahay layma lahayn u fiirsada meesha la isku dhaafaan idiin sheegay cabdi intaan afuufay reer hebelnimaad ku diidan tahay cabdi weliga qof yidhahda maarag ilaa waa la sii kala xaafadoobi ogow xaafada hoose itaa way sii xaafadoobi. maanta maxaa keenay inaa agjar markaan ka hadlay reer hebelbaad ku diidan tahay maxaa keenay? ya maxaa keenay? maxaa keenay adeer ma ii sheegi kartaa? okay intaan ka gudbo nin walba garashadii buu hadlaa. believe me or not agtar waa tegahaya soon weliba boorsadiisa waxay xidhan baa laytusxaale waa tegahaya ani weydii marka aan aqliga naga kaashanno meesha ay wax marahayaan markaan kaa ogaano saaka in adisaba laga qaxahayo markaan ogaano reer galbeed meesha ay taagan yihiin markaan ogaano ingiriis iyo maraykan markay ku qaadeen ay ku dhawaaqeen tallaabo military inay qaadahayaan. tallaabo military maaha macnaheedu in uun la weerarahayo saf iyo saf ay maraykanku u weerarahayaan. haddaad saa u fikirayso waxaa tahay daam baa tahay qofa isaga keliya un baa la siibayaa hadduu diidana barta dhulkaaba lala jira haddii la doono dhinoon yar inta loo diro waana ku dayi kaasu aniguna waxaan aaminsanahay maalgaleed markuu dardaarmaya jiinta horaan aadahaya u leeyahay waddanka baynu ka baxay baan aaminsanahay wararka lagu kalsoon yahay ee ka soo baxaya ethiopia inuu la joogin ba hadda la sheegaya. agjarna waa tegahaya kuwii horena way tageen adugu maxaad sameyn marka talaayay reebala waynu sheegno kaalaya meeshan kaalaya inagiya masaasaa dhihi ya maxaad dhihi war anagu kii yimaada waan afuufaynaa danta waddankaas dad baa iskale dad baana u dhintay dad kaleha soomaaliyeed waddankaas dad aan ahayna lama siin karo laaluushna babaxo naag candhadeed wax lagu bixiyana dhulka ogaaday uu ka weeye ana hadda runta idiin sheegahaye ya geel jir adeer geela waana wada jirta waana kala leeyahay waqooyi galbeed anugu iskama sharixi karo ragga waqooyi galbeed ka imanaya ee maanta loo qaybanaya kuraasta naag baa lagu bixiya candhadeed okay anaa runta ku sheegaye dhul looma bixiya yaraad xoolaa loo bixiya adeer okay 20 billion ee dadka inaad yaraad u bixiso xitaa ma waxay ku inaad ugu darta xitaa dhulkiina taasay kaliftay dhulka rag baa iskale rag baa u dhintay rag baana ilaashan haya rag baana iskale wallaahi billaahi tollaahi wallaahi billaahi tollaahi inaa agjar waxa uu damcay inaan isoconayn
أما أي ما هو أي حد سمين مرك يا حد سمين مرك ما أي نجمة وكسوق ولا يا نجمة نجمة وكسوق ولا إزدياري كتف كتف كام هذا فرورت النجمة عبد الله رانيك اللي ناوي سوق بعطيني يا قبسو تعالوا قول الفسارين يا اوكي واو سلام يا بركه سوق بسو كولومبيا كولومبيا سوق بسو كولومبيا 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 حراش عقدر وريع عقدر فقل عقدر الا عقدر وري ورا لك هذا ورا فلين ما كنت لي سيدر يدور كلام جل لا باشاله عقدير فوق العقدير اي ورم هاي سب حصل فرع نار كثير وريال وريال ومغلا وريال ومغلا هاي يقول يارني والله انا كو يارين عقدير هي وان هذا كل واحد والله يا ما يبغى صاحبي وريال ومغلا بالك عود كسك ديرني اسكا يا جبالك عود كو يدير والله يا الله وا حقا ما لاني هذا هذا دقه بلا في العقدير ما ما حقيقه حقيقه ما صادي اي مغلي جواب يبه يا الله وان كو مغلا دعود كديره بان كل هذا دكو دغيسني اني ما انا كري انا كو دغيسني والله وبالله ودير يا صاحبي اي ورم حدا يسمع في انت يا عثمان كان ورتك ورم يا سيده وعد سوق شهر ورم يا سيده باش او او يا صارت عيد كان سوق ما حك شرفت صارت هي ما ادري او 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 يا صار تبقى حقو ادرا اقول سو دقيقه يكون ما مساوي مير كان ودقيقه وهي تو عوانك ولا ركت ني والباقي لي سو هذا ني والباقي عود كذا عدا كسيدا ديو هذا واحد كسيدا واحد ودك كسودا laga daba geeyay horta nin wuxoogaa hawlahan kale aad oo yacnaha uu u dirsan kugu ogaayay sida warka naga daba geeyay intaas la weydiinay adiga atariya xaaladdu way qasan tahay waa kala yaa ciib horta u dhawdahay wayna ognahay dagaaladii inay si durkayaan in aad isaba qil inqilaaf dhilay in ris wasaariin la yahay in la xiray ninkii ayaystay liyo booliska meesha lagu raaho da prebrihan arintii lagu eedeeyay dad badan oo siidaaya Addisaba lafteeda dad baa lagu xiray oo jeelasha laga siidaayo oo loo aaneynayo in Laluushi wax ay qaatay ba jira aan run ahaantii waxaad moodaa in yaani Mareykankii ay ku mudaharaadayaan ay maanta Addisaba safarada horteeda ay kaga mudaharaadeen dadkii amxaaradeed ee Addisaba degana aan xaqii aan fartii iska qasan horta xaalad ma yara laakiin dawladda horta way ku deysay ayaa sidoo kale waxa ay tanima joogayso way ku deysay waana tagaysa dawladda BB Abiy Ahmed oo maamulo dawlad wadaagna wala soo dhisi doona adii madaxda noqodna isagoo oo riyo ka waad u loo yahay niyo ee maxaalow maxaalow waxa halkii ugu dambeysay baan ka hadlayaa foliumka ugu dambeysay ka hadlayaa day door baa taa ili baanaad cuntay war xayatay deeniyo aqdeer ila aqdeer dhaantadii baa ku dhigatirtay ayaan loo dhaantadii baa ku dhigatirtay filaya ya mala dhaantadii baa ku dhagatirtay dhaantadii sad iyo sad deg baashay soo idinka kala laga codsaday nambar ala hay hadda seminar ka aradii furay ma baga wala xaaladu way qasato xaal inaga waa isay doon noortii inay burburtay too biya soo jabno isku waana isku baabado adu ma nimaga ila dadku kuma qallabay leeyahay niyo dhaantadii baa diga ku dhagatirtay dhaantada soo dhaafniyo dadku kuma qallabay qoraa soo qoriyay adii hatar laantii aan xaaladu ma sahlana laakiin maanta inagu seen doonayna marta uu socotaa in Ilaahay na dhaafiyo isbigan BB am xaarada saldhigeedu yahay in Ilaahay na dhaafiyaa baa horta inagu doonayna midna inaga waa inagu baahan yahay shacabkeena in la isu in la sidii la soo dhaweyn la isku duubin laabta maanta loo baahan yahay dadkii waa la kala fogaay waa la isnaacsiiyay habar habar iyo xafad baa loo kala fadhiisiyay magani dad waxa u baahan tahay dadka midnimo u baahan yahay wax qabad buu baahan yahay wadajir buu baahan yahay maanta aayahooda iyo masiirka shacabka Soomaaliga bal ogaadeen in maanta tarig istaagaan bay loo aya la wada tashado macaarid iyo maxaabid bal isku yimaado danta ummada halka ku jirta in la raacaba maanta looma baahin maanta ma xiligeen kala farfadhi lahayn maanta midnimo inuu baahanahay gobolka doonta ah halka doonta ah maanta dadkeeni abaara leen iyo xoolahi ba maranay xoolaha laftoodi waxaan u baahanahay inaan wacyigelinayno aan dadka siino meel walba ayaan biyo dhaambo u baahantay waxaan ku baaqayaa dadka 2389 baarka ku jira nin walba niyo digmada ka soo jeeday gobolka ka soo jeeday tuulada ka soo jeeday inta dibadda qurbaha wada joogta inta aad suurursataan waan niyo nin walba haddii booyad kara siyaasad laba booyadood kale saarba walaalayaal halkaas sararka maanta xidha ay siyaasad ka hadalan maanta uma baahnin maanta badbaadin u baahanahay xoolaha dadka dhamaanaya
guud ahaan ba sagaal gobol bay abaartii maanta saameysay. Fadlan ha loo sare istaago oo ha laga faa'iidaysto. Waa sadaqa weyan, waa dadkeedii weyaan. Maanta haddaynaan u hiilan aynaan garab istaagin dadkaa dhibaataysana xoolaha abaartu ay wada hayso. Beritoola aakhiro abooti kale. Aad baa ku salaamaya Colombia, waa ku fahmay arrinka hadlay qodobka waa ii dambeeya. Dadka soo batan lahaa baa ku salaamaya. ويا أقدر فوق الأقدر والسلام يا أقدر تمشي في تلتنا. أوكي. أقبال سعيد يا صغب، أقبال سعيد. أقبال سعيد. أقبال سعيد، كمان اللي يلا صغب صو. أقبال سعيد، يا صغب أتري. سواء كانت هي. أوكي، وكاكو بي. ورا غرعي سوقب سو غرعي وغرعي وكب حضايا محاول عبدي وقب سو محاول عبدي محاول عبدي محاول عبدي وقب سو محاول عبدي اي الله السلام عليكم وقتك هو لقوة يا معاشك بالعافية ما تكور وروح جو زيادة war meesha kala kici gurdumi baa ka socday haye kala kici gurdumi ay sheegi jireen baa meesha ka socday gowdhi haye meesha horta way isku dhexay acsan tahay waa qulban tahay waa garta waxa la yidhi aan soomaalidu waxay ku maamada hal cabaado geela cuntaa jirto caa intay tiraan bay asha ku xirtay qaniini moogta kolba si fiican iyadaana cabaadaysa iyadaana geeli cunaysa caanka caanka نكي مصطفى هاي وحولها ولا افكم بيه يا يو دري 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 بقى مارتي ماشي سلي جسو افكم بيه يا احمد بابا بطلطل يا سيف يا ادوكي ادوكي انا حاجه ابو ماشي انا حاجه كلام لو جي رابع انت بس قاعد يسمع بس قاعد فلوق ابو قواه ما قالت وان بدل لي يا بيه وانا وان حاجه يا صومالي واحمد شيري ماشي راك سيف يا حتى الحين اسكبر بارك ارتعاير dadka afti ugu dhawaaqo waxaa tiraahdaa sida afti kuwaas uu doonay si ka badan baan ugu doonay anagu intaa loo wasiirada ka feermaysay intaas intaasuu kari lahaa intaasaaba taariikh ugu arsanayd war waa fulay de yal haddaa dhaada inaa jir uu lalahayaa dee hunguri maskaxna uu qaba ma garan marka horta middaas waa mid la yaab la weeye xagga kale ninkii meel ku sheeg baa lalahay ninkii isagaa horta meel alla meel xagga iyo jaandhiga waa lalahayaa gowdhi haddaa la wayna waa la waay war hubaaya iska indhow kaa isaga waa ku daayaa waa ku daaya ma garad nimankii aan tigreegaana waxay madax baan madaxiisa lacagtaasaa saare goobtuu joogaba noo soo sheega 1 million qaata soo sheega halkaasuu joogan halkaasuu ka dagaalgelayaa dhaa ninkii si fiican marka waxaan u malaynayaa meesha horta way kala dhaqaaqday amxaaro oromo ma ogola oromo amxaaro ma ogola amxaarana tigree ma ogola tigreena oromo ma ogola soomaaliadisaba kow ma joogto ee kow ma joogto adisaba haddayna reer galbeedku hadda ka saarin isaga adisaba laysku heli doonaa oromiya amxaarana laysku riiqmi doonaa ma garad haa midda soo socotae ugu daran waxaa weeye horta qabiil qabiil raba meeshii ma laha waxaa weeye canfari maanta ma rabta in maaragtay aan tigree waddankeeda qabsado oromo ma rabto in xabashi qabsato xabashi ma rabto in tigree qabsado waxa weeye horta kabti ugu fiicnayd adduunka iyo horta maanta taagan tahay kabti ugu fiicnayd bay taagan tahay ahay waxa weeye balaaya ilaahay ku salladay balaaya dhukura baa meesha fadhiday innaga laakiin maanta haddii raggi rag ahaa uu nool yahay hadde waxbaynu noqon lahayne waxa weeye wixii weligeen aynu daydayaynay ee weligeen aynu raadinaynay bannaankuba yalaa ninkii qaadan lahaaba horta loo baahan yahay subag ninkii cabbi lahaadaba sinna aad baan ku salaamaya garaad waa ku salaamaya السلام عليكم اوكي ورا ان ورا ما قرعي قرعي لو بلا كاميرا لا هذا لما سوق من كرو قرعي ما قرن اي وخلد عقبال اي سوق قبسه مره بعد بعد عصتي هذا اي عقبال اي قبسه عقبال اي دوبار مخالي عصر لي سمر والباين هذا ما نقبل يسبالك سبحان الله ما مضي يقول سلام قرب الله مع وقرا هاي ما قبل يسابقنا كاميرا هذا مص وقاعد أنا يسوا كانت برينج بلوه كاميرا هذا لقى لقى مص وقمن كارو كاميرا ديسك هاي جات
اوكي ولا حاجه نقل الى سوق بار وشخص هو سوق بار شخص عطوره وسوق بار ولا حاجه ولا حاجه نقل الى سوق بس هذا هي عطرنا هذه الى سوق بسنين ولا حاجه يقول صلاه قرابه انا عطرنا برضه بعدين قبلين نعيب عارف يقول له اوه اسلام دي لو يدور ناس اغبس اغبس يدور ما توقف بدا هاي لا انا اقول له اغبس السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. أقول هذا البين هذا الولد كيف تشوفيه؟ مرقوا مغرى مرقوا مغرى. قبل ده هو ذا كحن أروى هذا الكذا من مغرى. أوكي. احمد جهاد نقل الى هذا غبصه احمد جهاد احمد جهاد احمد جهاد احمد جهاد اوكي ارينا كان انا وين اللي كذب قال لما قضى بره وين اكو كعدي ما قبر يا دكتور سوق غير انت بالك انا ما قبصر يعني قبلتي يا مارا كدعي دتكي iyadii way dhamaarayaan dayr baa lagu jiraa bishii koobaad baa laga galay iyada bishii koobaad laga galay oo jiraalkii dhanaa uu dhiman yahay iyo xoolahi iyo dadkii baa dhamaadeen oo dhimashadii bilaabatay fadlan dadkeena qurbaha jooga fadlan qof walba adduunka ku nool uu dhimanaya aakharana waxaa la qaysataa ka horeeya reerkiinna hadduu jiro taageeru kaaga baahan yahay dadka kale ee kula dhashay ama Soomaalida ana waalidka abaha hooyada wax la sadaqaysto waxa ugu fiican cunto iyo biyo waxa labada maanta loo dhamaanayo abaha hooyada reerkiina dadkiidi u sadaqay wada jir bay laba gamcood ku qabsan karaan hadii qaraabo aynu ku leenahay inteena qurbaha jirta wadanka ay naga jireen oo aynu nagu wax taro kumayaal iyo malaayiin aan qaraabo ku lahayn oo xoolaha noloshooda ku nool oo dadkeenna oo inaynu garab istaagno waajib nagu tahay baa jira Ilaahay baa ku dhaariyay dadka taageera oo wax la baxa oo jeebka gacanta galiya dadkeenna qurbaha jooga taraagleyda dadkeenna shaqeysta gaari yar oo sidaa kuugu dhufta akoonkaagi oo lacagtu ka buuxdo adigana nafta ku dhaaftay ku faayay kaaga siman tahay akoonka lacagtu ku jirta gaalo ma qaadanaysa ya waxa ku raacahay oo ka horreeyay raa wixii aad la baxday gaal lacagta akoonka kugu jirtay inta baa qaadan lahaa la baxdunka wax kala bax taas waa qodob qodobkaas waa in ku buurinaya waa arrin waajib ah qof walba dantiisa dadkeenu u dhamaanaya gobolka ogaadeen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo jooga baa way ka jiraan laakiin waa la si kala daran yahay waxay ugu daran tahay abaartu gobolka gobollada Jubaland ilaa Gedo baa iyo Bakool ogaadee iyo soo gaad intaas oo daran tahay bakala taageero warbiyaha iyo cuntada inta hadii uu adiga qaraabadiina iyo reerkiina jiro malaayiin aan reerkoodi jirin oo wax ka dambeeya jirin oo wax dibadda ka jira jirin oo gaajo u dhimanaysa oo gaajo u dhimanaysa oo aan taageero haysanin oo cid dibadda ka taageeraysa jirin oo xoolihii ay dhaafeen oo dadkeenna abaajina Ilaahay baa ku dhaariyo aakhara waxa aad leedahay baad la baxaysa dadka akoonada kula dibadda saacadda aad dhimanaysa ma ogid adiga oo banaanka u baxay akoonkaagina lacag ka buuxdo tii Allaah haday kugu timaado hadii ayna jirin dad akoon kale oo kuula qoran oo aad tiri haddii aan dhinto ama iyaga lacagta qaadaya oo hore hantidayda aadan dhihin saacadda la taagan yahay gaalada la qowregaysa wixii akoon kaan ku jiray laakiin adiga maxaa ka raacaya waxa aad akhara la baxday waxa la baxay cunto iyo cabitaan labadaas ugu yaa ugu fadli badan labada midnana wadankeena kama jiro xoolihii dadka ay dhaafeen dadka aynu ka dhalanay
ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. دولك مركز سكون حريصتان هو ذا الذي كان حريصنا يوم عن هيدو تايلهي بايدين حريصنا. نكا ما يطوري ما يسكو أنو أمبروغي يكا ينكا يعيتم هيو أنا كايشيدو إلا سعطان ما أنتو نبو عيتم هيو ما وأنو كاو أمبروغي يا وأخو أخلاق حمر لقسو كردي يا كاو ما يو أمبروغي يا مرتب أخرى كيسوي شوانا وصعني يكا دي مرتب بعضاني في ستن رقارتي هاي يسو waa ku dayay kaas waan ku tukaday waan ku tukaday iska dhaaf yaa ka ayta maayo waan ku tukaday mar dambe idin daa idin caay maayo war wax la baxa aakhara wax la baxa adduunka laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna walla inaada waqtigaaga daba maraynin dhaafaynina maanta waxaa laga yaabaa hawe iyo dani kala foga inaynu ku hawoorayna inaan hanti iyo dhaqaale iyo lacaga samaysano laakiin tii allana ay wadada ku soo jirto saacad la inaga qaadi ma ogi anigu taraag laanahay magaalo ma tegin bishii may laga soo bilaabo meel magaalo cag ma dhigin oo lacag laga diro taleefonka ma marisa maalo caruuraga biilka ugu dirsadaa xawilaadku ma diri karo laakiin marka aan tagay ugu horreysa magaalo haddii allayd ma inaan wax la baxo haddii allayd ma oon aabba iyo hooyaday oo labadba dhintay wuxuu hadiyeeyaa igu jirta haddii allayd ma laba macno oo laba faa'iido yiraahday aakharna way yiraahday marna dadkaygii baa badbaadsanaya ilmaha riyaalo wax la baxa bakhaylka albukhru cadawullah bakhaylka waxa la yiraahdaa diintu way ka dayrisay aakhara la baxa dadkeena qurbaan isku tashanno dadka qurbaha aan joogin ee waddankii jira gudiya samaysta dadka taageera oo dhaqaalaha laydinku soo hagaajiyo oo caruuraha wax u ururiya oo maatida iyo qofkii gaamoon soo qabta oo abaaraha dadka ay xoolihii dhaafeen garab qabta odayaal yaa waxaa la yihi rag aamusay iyo reer aamusay labaduba reerkoodii way gabeen baris taageera aada baan idiin salaamayaa soomaali maxamedey waxaan idin leeyahay ilaahay ha ilaxiftiyo abaaraha waddanka ka jira ilaahay inaga soo qabto in allaha laa yugayiru maa biqoomin xataa yugayiru maa bianfusihim ummadna ilaahay ma dooriyay illa wuxuu iyagu ilaa istooriyaan fabima kasabad aydiihim qur-aanka imise jeer bay ku jirtaa waad umalaynaysaan wax ay kasbadeen baa qof walba u mudanaya waxaan aaminsanahay waddankeenna dulmi yaalla un ilaahay abaaraha inuu dadka ugu sallido oo innagu aynu isku hayna dhexdeenna saasaan ugu aaminsanahay shaksiyan agoonta xoolaheeda la bannaysanayo agoonta xoolaheeda la bannaysanayo qof walaalkaa aad ogtahay hanti uuleeya aad ku qabsanaysad kitaabka ku marayso waraaqa ilaahay ka cabsada war ilaahay ka cabsada ya war ilaahay ka cabsada ya war wallaahi billaahi tallaahi naftaydaay xarbaad igu wadaa aad u xoog badana inaad xaasidkaygii tahay baan kugu xaqiiqayna xumaanuma badheedheen haddaad ii xabiib tahay wallaahi maalinka godka lagugu tuuro hantina inaynu ku taraynin reebala wax ku taraynin qofna wax ku taraynin aad baan idiin salaamahayaa soomaali maxamedey salaamu calaykum waraxmatullahi.